taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ay weelinayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada asluubta ayaa maanta oo la kormeer ku tagay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose iyadoo mas'uuliyiinta ay dhagax dhigeen dib u dhiska xarunta dhalinta gabdhaha ee ciidanka asluubta oo ku taala degmada Afgooye. Ugu horreen waxaa saraakiisha ciidamada asluubta uga warantay howlaha xarunta dhalinta gabdhaha ee Afgooye Xaliima Saciid Maxamed oo ka mid ah macallimiinta dhalinta gabdhaha iyadoo muujisay inay jiraan baahiyo loo qabo in xagga adeegyada laga horumariyo. Markii u dambeysay ee dagaalada dhacayay waxaa ku xareysnaayeen u maleynaa 600 ku dhowaad. Dagaalkii ka bacdi waxaa noo suurta gashay inaanu maaragtay wixii karaankanaga ah oo Ilaahay nala jiro inaan badbaadinno. Gabdhihii oo caruur leh oo dhaldhalay oo la qabo qaarkood waa ay joogaan guryaha soo aragtay inay ku jiraan. Hantidii qaranka Soomaaliyeed ay lahayd sideedii u taallaa. Matooradii ka mid ah waa soo aragteen, dhismihii ka mid ah waa soo aragteen. Madaxa hoggaanka dhismaha ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Maxamed Xuseen Axmed Sabtow ayaa waxa uu ka warbixiyay qorshayaasha ay ku doonayaan in dib u dhis lagu sameeyo xaruntaasi. Waxaa jira markaan ka hadlo qaybta dhismaha oo aan maanta dhexdeeda joogno ee xarunta dhalinta gabdhaha Afgooye in muddo aana gacanta uu ku hayay ciidanka asluubta Soomaaliyeed xag barbaarin iyo xag walbaba iyo waxbaridda in taliskeenna guud uu nagu guwaabiyey asagoo nagu horkacaya in dayactir lagu sameeyo dhammaan qaybaha ay ka kooban tahay. Ugu dambeyntii taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sareeye guuto Xuseen Xasan Cismaan oo goobtaasi hadal ka jeediyey ayaa si guud uga warbixiyey dadaalka uu wado taliska asluubta laguna dayactirayo dhammaanba xarumaha hoostaga taliska ee ku yaalla gobollada dalka. Waxaan u malaynayaa hadda gobollo badan baa xor ah sida Birseen, Bihiiraan oo kale, Baydhabo oo kale, Shabeellaha Hoose marka wax weyn annaga joogna Afgooye waa mid hadda aan taagana daafad la mid waayo. Maxaa la yiraa Buurha kaba waa xor waaye, maxaa la yiraahdaa Qasac dheer xor waaye, Baydhabo waaba waxay la mid tahay taliskan asluubta oo xamar ay la mid tahay, waaba yaa maxbuusa u xariisan. Aan dadaalno xaruntiin waa ujeedaan wixii ka muuqdo kheyr Allah siiyo wax weyn agaasimiyaashii soo hayaan iyo ciidanka asluubta sharaf ay mudan yihiin. Intaasi kadib ayaa taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiishiisuba waxa ay kormeereen dhammaanba qaybaha xaruntaasi ay ka kooban tahay si ay ugu kuurgalaan baahiyada dhabta ah ee halkaasi ka jira, iyagoo sidoo kalena booqday saldhigga ciidanka booliiska ee degmada Afgooye. Cabdiweli Xasan, SNTV, Muqdisho.